shirkadda Gumur Factory ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay warshad cusub oo soo saari doonta taangiyada biyo oo ka samaysan plastic, waana markii ugu horeysay adeegga noocan lagu sameeyo Somaliland. Haddaba waxaa saxaafadda ugu warbixiyay Saciid Daahir Gumur adeegyadan kala duwan iyo wax soo saarka shirkaddani soo saari doonto, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi: maanta waxaan taa furanaa warshad cusub oo ah plastic Gumur Plastic. Awal waxaan ugu taqaanin fiber glass, hadda waxaan ku soo kordhinay plastic. Waxaan awood u leenahay in wax kasta plastic oo weelka wax lagu shubto, kuwa raashinka lagu korto, wax kasta plastic inaan sameyno. Waxaan kaloo samayn karnaa plastica baabuurta, sida dashkawarka, sida afka hore ee gawaadhida magi ku xumaadaan, dib aan samayn karno. Waxaan awood u leenahay inaanu gaadhsiino 7 dal oo Afrikaan ah population ku nool. Waxaa laga maarmayaa tawaangidii dibadda laga keeni jiray. Waxaa kaloo aan ugu talagalnay inaan dhoofino. Warshadan waxaa ka shaqayn karaa ilaa 100 qof ilaa 200 qof. Waxaanu maalintii soo saari karnaa 300 ilaa 400 taangiinta u dhexaysa. Waxaan awood u leenahay inaanu sameyno weelkan qashinka ee baabuurta dowladda hoos ku isticmaasho, iyagana waa samayn karnaa. Hadda taangigan waa tawaangidii soo baxay. Hadda waxaan kaloo ku rajayn weynahay in intaan kasii kordhino. Wasalaamu calaykum. Waxaan kaloo waxaan ballan qaadanaa in 20 sano karantiina qofkan siino. Qofka hadduna isaga iska dhaawicin, uu taangigu dhaawac yahay, 20 sano karantiina aanu samaynna. Waxaa kaloo samayn karnaa taangiga markuu jabo ama qofku ka jabo, inaan isaga dib u isticmaalno, aan dib u riqno, aan taanga cusub aan ugu sameyno, ayaan samayn karnaa. Wadamada jaarka ayaga waan geyn karnaa. 7 dal oo jaarka waan geynaynaa. Insha Allah waan ku tali jirnaa inaan dhoofino tawaangida ilaa intii awooddayda. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.